وفتي او هركعيو قدوميه محكمه سري سومالي لان او اي كميديين وسيرك عدالت او مالنتي شلها لغو سودوهيي دوليهد كمقالة دا بورما ايا مانتا وحا اي كرمير كسو مرين سالدقيا دا عيدان كا يسي دو كالي حبسيقا دحي اي مقالة دا بورما كديب مركي اي سودا ميين كرمير كاسي ايا وحا اي كولا مغو نيقوني يلاقاتين بحد عدالت دا قبل كا اوضل يسي دو كالي مدح داقاميتي كسو جيدا قبل دا قلبيت كسومالي لان ayaa sidoo kale waxa ay sheegeen wajandaha ay u socdeen kormeerkoodu aadna ayaa sidoo kale kulamada gooni goonida ay la qaateen madax dhaqameedka gobolada galbeedka Soomaaliland iyo sidoo kale bahda cadaalada ee gobolka Awdal hadaba waxa halkaas uu goorentii ka hadlay gudoomiyaha maxkamadda sare waxaana uu yiri maanta farxad bay noo tahay inaan u dhimaado gobolka Awdal oo gobolada galbeedka aan socdaalkay koowaad ka soo bilowno anagoo wada jirra sida wasiirka cadaaladu sheegay iyo xeeraryuhuba waayo wada jirka ayaa wax lagu qabtaa hay-adahana waa hay-ado dashaqo kala duwan takhasusaad kala duwan laakiin is dhamaystiraya marka in saasaan insha allah mustaqbalkana wada shaqayn doonaa wada shaqayntu way sii xoogobaysaa arrinta kale ee aan doonayna xusaan wax weeyaan waxaan idinkaba hadaqaynaa sida fiican sharafta leh noo soo dhaweyseen ee qiimaha leh waxa kale oo aan runtii idinka mahadnaqaynaa oo aan leenahay shaqo fiican baa haysaan dhammaan hay-adaha rule of law-ga qaabilsan hadday maxkamad tahay hadday xeeraalin tahay hadday ciidan booliis tahay midaas suluub hadday tahay maxkamadaha asisariskeed iyo shaqaalaha kale ee raacsan ee kaaliyaal iyo gaarsiyaal iyo cid walba duruuf dee caqabadaheeda leh ayaa ku shaqaynaysaan laakiin haddana niyad wanaag iyo dadaal iyo waxqabad baa idinka muuqda marka taasina anigoo ku hadlaya afka gudiga cadaaladda jamhuuriyadda Soomaaliland iyo ka guudba waa arrin runtii lagu farxo waxaa kaloona farxad geliyay sida hay-adihii cadaaladda iyo sharcigu ay u dhisan yihiin iyo kala dambeynta caqabada iyo baahiha jirto waxa weeyaan markaynu dee baahi ka hadlayno 10 sano aynu dib u celinno dee waxa weeyaan waynu arki karnaa halkaynu ka dhibi insha allah wixii imika ka dambeeyana marba mar kadiba soo sii wanaagsanaanayn marka taasina runtii anigu waxaan idiin soo jeedinayaa inaad shaqo fiican haysaan idinkoo caqabado badan haystaan haddana dadaal badan iyo waxqabad dowladnimada aynu ku taagannahay iyo nabadda lagu seexanayo iyo kala dambeynta idinka haya kala dambeynta iyo dowladnimo nidaamku waa garsoorka iyo bahda cadaalada iyo hay-adaha kale ee iyagu la halmaaleen booliis iyo suugta intaa leh haddii kale dowladnimo ma jirteen idinku baanaan idinku seexdaan hay-adaha kaloo dhan iyagay ku shaqeeyaan sidoo kaleguna waxaa halkaasi ka hadlay wasiirka cadaaladda iyo sidoo kale agaasimaha guud ee wasaaradda cadaaladda iyo gudoomiyaha maxkamadda racfaanka ee gobolka Awdal waxaanay idhaahdeen halkan waxaan nahay tirarkii garsoorka amba cadaaladda saddexdii hay-adood oo garsoorku compositionkiisa uu ka koobnaa ayaanu ka socnaa ujeeddada guyna waxa weeye inaan soo eegno xaaladda uu ku sugan yahay gobolka Awdal iyo gobolada kalean soo marnayba garsoorku siduu uga shaqaynayo inay dhow ku soo arkaan iyadoo wasiirku cadaaladdu cusub yahay iyadoo gudoomiyaha maxkamadda sarena ilaa daymanka 5 bilood 6 bilood meelaha uu joogay haddana inaan kormeer oo aan kormeerro hore aanay soo wada marin inaan israacno inaanu soo sugno xaaladda dadka garsoorka haya ee gacanta ku haya xaaladooda sidee tahay meeshay ku jiraan dhismayaal ha noqoto ee duruuftooda ha noqoto inaan waxa soo marsoo shaqa maalmeedkaasi way socoto oo kulliideeda suurto geliyay inay noogu suurto gasho markii ugu horreeyay in bahdi cadaaladda oo garbaheedu u dhan yihiin oo wada socotaa aanu ay nasiib u yeelateen inaanu gobolka ku soo booqano ilaahay ma hada iska leh waxaa socdaa safarkaasi isbarasha ka mid ah sharaf bay tahay in maqaa shaqaalihii garsoorka iyo cadaaladda maanta gacanta ku hayay inay maanta horteeda soo fariistaan adagoo soo sameynay kormeer baahiyaha yaallaa way fara badan yihiin ilaahumma baahida koobi kara laakiin in alla intii aynu wax ka qaban karin dhammaanteen nagoon maahee dhammaanteenba wixii aynu wax ka qaban karayno isbeddelka iyo reformka cadaaladda inaynu ku samayno shaqada laynooga idimaday inaan qaranka u qabanno inagoo isla kaashanay dhammaanteen degmaanin kale waxa weeyaan waa degmaanin kuleed wax sugaa dega sooyaad ma sugaa laakiin qabad ma haystayan qabad maxkamad meel ka dhisanin ma jirto walaa sayda walaa garbo dadar walaa baki walaa xariirad
si kastaba ahaatee waa markii ugu horeysay ee gudoomiyaha maxkamadda sare iyo sidoo kale wasiirka cadaaladda iyo gaasimaha guud ay booqasho ku yimaadaan magaalada Boorame ee xarunta gobolka Awdal. Waa Shucayb Maxamed Kaan, Shucayb Gaas, Telefishinka Madaxa Banaan ee Bulsho TV, magaalada Boorame.